sida sharafta iyo karaamadu ku dheehan tahay ee nala kugu soo dhaweeyay xafladan qiimaha iyo qayaha badan oo ah bilowgii maxaan dhahaa hawlgal ballaaran oo ku dhammaan doona insha Allah guul weyn oo Ilaahay ka rajaynayna inay noqoto mid hodannimo iyo midnimo iyo walaaltinimo u horseeda dalkeena ayaan Ilaahay ka baryayna. Muddo laga joogo qiyaastii 7 bilood ayaan hoteelkan hoteel ku dhegan waxaan iskugu nimid taageerayaashii ururka ummadda annagoo u halgamaynay inaan xisbi noqono. Waxaan aaminsanahay in dalku hodan yahay, waxaanan arkeynay in dadku fakhri yahay, waxaan aaminsanayn in maamul xumo ay tahay waxa dhibaatadaas keena. Dadkani waa soo halgameen, waxay ku bixiyeen dhiig iyo waxalaala wixii ay haysteen inay qaran taagaan. Waa dad sabir badan, waa dad goob ah, waa dad cafis badan, waa dad duruufaha ku geedaaman markaad eegtid aad iyo aad hayin u ah oo dad la maamulo dad ka wanaagsanana jira. Dadka noocaas ah dalka qaniga ah ayaa himiladayadu ahayd in wax ka bedel lagu sameeyo qaabka fakar ee siyaasadeed ee dalka oo nooc kale loo fakaro oo lagu gaari karo baraare iyo midnimo. Sidaasoo kale habeenka habeenkii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cirana hoteel kale uu ku qabsaday isaguna isagoo himiladaas u kala igsanaya. Waa tartanka markaad galaysayna guul iyo guuldarraba miiskay ku taalaa. Way inaadan ogolaan guuldarrada, fariidnimaduna waxa weeye inaad ogolaatid guuldarrada. Waxaan go'day subax subaxaha ka mid ah 8:00 subaxnimo hotel Balaadsa Boorame ayaan qol waxaan iskugu soo galnay Cabdiraxmaan iyo aniga oo keliya. Waxaa labadeedaba ka muuqday daal fara badan oo midba midka kale u geystay. Inkasta uu hoggaaminaynay ururo baaxad leh oo Soomaaliland oo dhan ay ku jirtay, haddana siyaasi walba deegaan unbuu taageerada ugu badan ka filayaa. Waxaa dhacay taageerayaashayda in iska kaayo milmeen oo midba midka kale. Nin walbaba itaalkiisa iyo orodkiisa waxaan ogaanay maalintaas inaan la joogin waqti aan ku yiraahdo iigaga har, isna aanu joogin waqti u yiraahdo iigaga har. Marka miiskii fariisanay oo ninba nin eegay, sheekadii halkan ka bilaabi lahayn inaan garan weynay, mid unbay nagaga soo ururtay. Midu waxay ahayd xasaasiyadda iyo xantada ay ku beeri karto taageerayaasha isku midka u badan in laga sii tashado. Taas ayayna noqotay tii aan maalintaas niri oo ahayd haddaad adkaatidna waan kugu soo biireynaa, haddaan adkaanana waan kugu soo biireynaa.
markii aan harnay deex urur kamalihii kaligay inkastoo ballantaas ay taalay waa urur Soomaaliland oo dhan ay lahayd waxaan taladii u dhiibay guddoomiyeyaashii igu xigay oo gobol walba halgankoodii xooggoodii ku bixiyay waxay la shireen kulmiye waxay la shireen ucid waxaan ka ilaaliyay inaan tuso anigu inaan taageero gaara ucid ku xaqlinayo oo aan habeynayo waxaan caawa runtii idin sheegayaa mas-uuliyiintii ururka ummadu markay dhan walba ka eegeen waxay ku qanceen weelka keliya oo wax lagu bedeli karaa inuu wadan yahay sidaa ayaana ummaddii ku soo gashay wadani kalgacaylka dhexdeeda ka dhexeeya waxaad ka garanaysaa intii meesha ummadda ummadda afka lagu dhuftay baad ka garan kartaa cabdiraxmaan iyo raggii wadani ee naga horreeyayna xilka u yaallaa waxa weeye inay ka yeersiiyaan wadani wadani hadda wixii ka dambeeya annagu xoog iyo dhan walbaba waa naga daacad inaana waxaan la hareennaa aanay jirayn in guul dhaba xisbi u gaaro waxaan caawa idinkugu bishaareynaya anigoo khibradda ololayaal badan iyo siyaasadda muddo dheer ku jiray waxaa muuqda dhammaan astaamihii calaamadihii iyo rajadii xisbiga kulmiye kala wareegi lahaa xukunka inuu yahay xisbiga wadani baa waa maroo maamulkii kulmiye maalinba maalinta ka dambaysa shacbigii ballamihii faraha badnaa wax badan baa meesha ka maqan wax badan baa guracan wax badan baa rajadii ay halkii ka gaabisay waa mar labaad ee waxa iskugu yimid ururkan xisbigan waxa iskugu yimid ururada siyaasiyiintii hoggaaminayay oo dhan dhammaantood intii u badnayd raggii Soomaaliland lagu ogaa inay daadihinayaan wadani bay maanta iskugu wada yimaad quwadda intaa tiro la-eg miyay fashili kartaa marka waa maya wey waxaan idiin sheegayaa wadani waa xisbiga aanay iga ahayn hortiina inaan ka ammaano ee calaamadihii dhabtaha ay muuqdaan waxaanan ilaahay uga baryayaa guushaas inay mid dhaba noqoto cabdiraxmaanna uu noqdo ka ku guulaysta aan rajeynayo waxaa hor yaalla waxa weeye saddex qodob guushaas kow xisbiga wadani inuu aragti siyaasadeed oo qeexan uu ku hago taageeradiis oo maxaan dhahaa aayaha iyo mustaqbalka iyo duruufaha dalka uu noqdo kii ka jawaabayay ummadda baahideed waxaa kaloo hortaagan gudihii fariinta dhabta aan idinkaga wadaa waxa weeye dadku waa wadaniye dibadda unbaa kicin karta dhaqaale ahaan laba sana ka hartay doorashadii in maantayto halkii dollar lagu rido santuuqa maalinta loo baahdo la furo guushana dhaliya idina aad noqotaan marka ku dheeraanayo waa guul waa guul waa guul iyo hambalyo ilaahay baanan ka rajaynayaa inuu noo dhabeeyo aan ka rajaynayo arrinta qadiyadda Soomaaliland ee beryahan miisaska caalamiga taalla waxaad ogtihiin dalkan wixii loo soo maray waxaad ogtihiin guri walbaba qiimaha ay ka joogto Soomaaliland Soomaaliland maaha mid loogaga baqayo siilaan Soomaaliland maaha mid qof iyo kooxi ka qaadi karto
هدان اغنى يسو كما بدونه هل جنكي وغدرا ادي باتتك جارتكي هو جامد يبوى مركو هان هالكا اورانلا قد يد الصومال مركان اغنى وين انا كو اغنى الكلمية الوطني الوعد المعارض الرير القف منا انا كوي عالم كويرو يهونتنا كت أركا إن كم بدي سنة حسي شيء حق حكومة دم حوريال وأركتي ده إذا شخص جاي وحوريال لكو إن أرنت أوضان ده فران يوضا تشتر رشا ولا للي هاي أرنت إن أرنت بلاريان سيان وحان الجيم لوجو تومي أنا لوجو تومي وحان اللي يرقف كيا محايد وحق ها هو لابلة وحين وحق رساني اللي مو ده أرنتا إن ما شاء الله قصاره أرنتا وادرك تين دعدي بوسطن كان دعدي من مدحوينة إيه نينك بليس حكومة إيه نينك مالو البحكومة شعبي قا أيا ساعة ساعة لولا سعود سينية أرنتا دعس arinta markasi ay u noqoto mid aan hadhow fashilad keenin waa inay noqoto mid shacabiga oo dhan daadiinayaan ay xukuumadu ku daadiiso wax aan qarsanayn wax gaar ah ku toomin waan mid labaad ee adduunki maanta tuulo noqday caalamka dawlad xor iyo gaar ah ma jirto waa tuulo la wada degan yahay dalka waa lagu leeyahay hantidiisana waa lagu leeyahay درجاره عالم كو اسكو دليه وينات قد يد هذا مركز ميس ككدو ديسيد كو اكتا ان لغول ليه سومالي ان سومالي اللي ان لغول ليه هاي وينات كو اكتا ان ده وين هذا اللومين صاحب هذا عالم كا اد هوري او كسبتي او كودو او وحوين كو ترى ان هذا اللومين qadiyada oo diblomaasigu naga xumaan ee aan arinteena ajendaheena iyo waxaan xaq u leenahay saaxiibadeen ka dhaadhicina oo ay ugu horeeyso dawladda ingiriiska intina caawa aan rajaynayno xisbiga wadani inay taageeraan dhammaantiin ingiriis baati lacagtan idin ka doonana waa lacagti dalka ingiriiska marka قد يدو وحوي دبلوماسيغو معها صاحب كاغا وإن تسي الله لا أمر تا دريغ والبا سيداد أفهن سين لهيد حالة دبطاي مشاكاتال معها إن أدمارك تأرنت أي علاوات كبيرة تيد أما إيسوليشن سومالي لين أي كاغا كشوما تصدحات سومالي لين وحب قده هذا كحن وعترافك وحيالي يباجر صول با مغان سنك بريبا مقن سلل بخ معرت روح ميسا وإن أدقود هذا حتى شغل أنت ما ملحمد وحي أؤدي جيان إن حمر هدي وحي ركض عشان ضد بدن سكتيكم إن معرت أرنت أي فرها جع ما ملحمد كاك حين كرت مرك دلك جوده سنة إن اعتراف جودها جويا لاي وح بدن كل ميسد جودها إنها جاجسد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لما أنتين مروين يمضون أيال وحن نكون سلام أيها سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن مهدنا قيا قدقي غبان غابضة شركة قروح ذا بدن إنه سوق بن غابي سي يعيد كستوى قعنكو سي سي هذي تهي نقالة هي هذي تهي أرن كلبة وحن سلام يا دمانتين رقي الدمر وحن سلام يا دمان مدح هذا يم سوريين ته حسب جوا ضني
caawimadasha joogta oo ay ka mid yihiin xubnaha guddiga fulinta guddoomiyaha UK guddiga UK guddoomiyaasha laamaha xisbiga iyo guddiyada laamaha garabada haweenka iyo dhalinyarada marti sharafta iyo saxaafadda dhammaantiin waan idin salaamayaa markaan intaa ka baxo waxaan jeclahay inaan hadalkayga soo koobo iyadoo aan min dambe tahay xisbiga wadani waxaad ka warqabtaan waxa weeyaan maanta xisbiga ugu ballaadhan ee mucaaradka ah ee Soomaaliland leedahay waa xisbi ay ku bahoobeen intii badnayd ururadii aan ku guulaysan tartankii doorashada iyo xisaab qaran oo uu ka mid ahaa xisbigii udub xisbigu waa xisbi soo dhaweynaya dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland kuwa gudaha jooga iyo kuwa qurbaha joogaba oo albaabadiisu ay u furan yihiin waa xisbi raba inuu u tartamo inuu hoggaanka dalka qabto kuna hanweyn inuu ku guuleysto waa xisbi raba inuu dhiso qaran karaamo iyo sharaf leh helana aqoonsi caalami ah haddii Ilaahay yidhaahdo waa xisbi raba inuu dhiso qaran midaysan oo u dhan jahay shacbigiisa iyo dhulkiisu waa qaran raba inay dhammaan dhulka Soomaaliland uu midaysnaado oo buu hoodlay naga mid noqdo maanta maawi naga maqayay oo taleex timaado oo dhammaan dhulka aanu deegaanka deegaanada aanu gaadhin maamulka Soomaaliland iyo shacabigooduba ay ka mid noqdaan dhismaha aynu dhisayno jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland ama khaatumaha sheegtaan ama magac kale ha sheegtaane inaynu Soomaaliland wada dhisanno waa xisbi leh barnaamij siyaasi ah oo dhammaystiran waa xisbi raba inuu dhaqaalaha waddanka mudnaanta koowaad siiyo si looga baxo shaqo la'aanta loona hagaajiyo adeegyada guud ee shacabiga sida tacliinta waxbarashada iyo biyaha si taas loo helo waa xisbiga u qorshaysan oo barnaamijkiisa ku jira in la helo nidaam cashuureed kaasoo tuuso gelinaya in muwaadin kasta uu noqdo cashuur bixiye waa xisbi dhiirigelinaya maalgashiga shisheeyaha iyo ka muwaadiniinta waddankeenu waxaa ka warqabtaan inuu yahay waddan dihin hadday tahay kalluun malaynteena caawa fadhida haddaynu shirkad kalluun samaysanno waddanka waynu ka dhiirigelinaysa maaha waddanku wuu dihin yahay meel kasta way bannaan tahay khayraadka dabiiciga ahi wuu buuxaa xooluhu wuxuu u baahan yahay laga bedelo sidaynu hadda u dhaqanno neefka xoolaha ay maanta doolarka uu ka qaalisan yahay shidaalka $100 ka badan uu maraya neefka xoolaha laakiin waxaynu u dabar go'ayaan dhammaan xoolihi waxaa ku dhacay dhulkeenii nabaad guur waxaa ku dhacay xaaluf waxaanu shidanaa dhuxusha layr tiri wax kuma karsanno gaas wax kuma karsanno maalintii intaasoo geed baa ayaa la jaraa marka reer wadani inta dibadeena inta guud ay naga dhageysanaysaa iyo intaynu halkan joogtaba waxaynu soo jeedinayaa inaynu qof waliba geed ama laba geed beero waa xisbi dhiirigelinaya warshadaynta si warshadaynta loo helana waxaynu u baahannahay inaynu helo tamar ama layd jaban haddii la yidhaahdo waa xisbi taageerada shacabiga
هايستا أو تاجر بلارانكا هايستا جودة هاي إيه دب دب وحسبي ليري جليني يا إن أقوان لغو سليو نمان وحي نقبان إنو هذي تاي برنامج إيه هذي تاي مشاريع با وحسبي سومالي سوحوي سومالي لان حسبي وضني أبتر سيمدي سنوى سومالي لان وحان نمان كسور دويني يا أنت فرصة ضوء هالشين حفلة إنك دعوته كده هي دب دب وكسر دوينية. وعند شعلين كلمة كيراه ضو مذكورين تلو سميي قلياش شكرانك. وحين كور قبني إن مدحولات كي قلاه. قارهان قلا وكلا ضو دماضي. وحين كور قبنا. إن جودي الدورشة يكوي عديين إن أنا الدورشة قبنا كرين مددا هذا لشوقه وحين نكور قبنا إن دم إن حيرك تمريد سمالي أنا يواجبين يان إن ديوانجلي للسماجة الدورشة ذكر وحين نكور قبنا إن أنا ديوانجليني ديار هين مركا أرنتا بدو كرين تو هاي هاي أرن laga maarmi waayay in la sameeyo waxaana la waafajiyay xeerarka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland muddadu way dheertay laakiin waxaan ku darayaa si aan istaasi u noqon sabab in doorashooyinku ay qabsoomi waayaan waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo gudiga doorashooyinka qaranka إن لا بلاهو سيدو غور نخسها بدن سيد لوجه هول قليل لها إن ديوان قليل لا سمعيو إن مال قليل تي لو بلاهو إن مال قليل لور هاديو إن حكومة دو ميسانية دو تيارس سيانة تاس وحينو كور قبنا إن وحن شعلة يدنا كلمة دنا كايرا هذا وده هذا الله ذا سومالي سومالي لان حسبهان سان هرنا وش يعني وحن تاجر سن هاي إن سومالي سومالي لان يجوا لبدو لدو دوسمنا أما الله بنتي تيو سيمان الله ولا هذله وشيد قرء إنه كله نهاية أرنتاس وشيد هذا سوي حوي إن لجعله هميلة ضع شعب غير سومالي لان أو آه إن لهلو قرن مدح بنان ولا هذله تركيا وعسلة هاي مركان سوق هو بو حالا هنا حفلة تيجي وكش شيء صدح حرموت بكل سكوب يا طهروا حصلة هاي وأقول أي كلات سمي سومالي لان أرنتاس جوشاس أو وضني أنا غيب في مكاها جوش ألقى كتمي خد بضع مد بنك حصة يا لوجه شيء أفنجريس بيكو قرائن تكس كوريجينال كاهي لكن مركز سومالي قال لكو ترجمي وابساد والباس دونو ترجمي مركز وحال لغا يابا إن أدخلت كفهانتو نحركي هشيسك مركز هدا دوني سينا سفي عنو فهانتو مروال بمرجع كون نغضو تقسك أفنجريسي كو قراني أرنتك الوحي هيد مدنمو قضية دي سومالي لان وحا كومي دايستنا نحسابته هي حكومة ضا هي قلية شقرنك مركا أرين تا مركا اعتماد ضا أرين قرنمو وصامين يست مستقبل كسومالي لان معارض يا محافظ با وأرين لو مدوبيو
marka arintaas waxa laga leeyimi halkaana midnimo dhamaan xisaabti iyo xukuumadii iyo golayaashii qaranka xagga diblomaasiyadda markaan eego waxaas leeyahay Soomaaliland guul kale kala timi oo ah maamuuskii lagu qaabilay oo ah maamuus dawladeed oo dhameystiran runtii waxaan mahadcelin leh dawladda Turkiga oo gogosha u fidisay kulankaas waxaana mahadda labaad leh wufuuddi wada hadlaysay oo si walaaltinimo ah inkastoo wada hadalku adkaa u wada hadashay una soo gunaaday afgaradda ku dhameysay wada hadalkaas kulan waxaanu ka warqabnay oo saxaafadda kaga warheshadan in madaxweynuhu intuu halkan joogay uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiska waa dalkii ina gumaysan jiray, taariikh weyn bay naga dhaxaysaa, saaxiib baynu nahay. Halkan wuxuu ku qabanayaa kulan uu ugu qabanayo Soomaaliya bisha May. Somaliland markay tashatay guud ahaan waxay u aragtay maqaamka Soomaaliland loogu talagalay shirkaasi inaanu ahayn mid ku munaasiba. Marka dawladda aynu saaxiibka nahay Ingiriiska, waxaa xukuumad ahaan iyo qaran ahaan baynu ku wargelinay inaynan shirka ka soo qayb gelinin. Baarlamaanku oo ka kooban golaha wakiilada iyo guurtidu waa dhadhaar ka mid ah saddexda dhadhaar ee dastuurku waajibiyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waana xeer dejin waxaas leeyahay marka la eego waajibaadkiisii oo ahaa xeer dejinta kolley intii aan ka warhayo intii golaha aan joogay ilaa 50 xeer ayaa oo dhaqangal ah ayaa goluhu ansixiyey oo lagu dhaqmo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka waxaas leeyahay waajibaadkiisii koowaad uu ka soo baxay oo ahaa xeer dejinta. Golaha wakiiladu ama baarlamaanku guud ahaan waxa uu bilaabay xidhiidh caalami ah oo Soomaaliland wax weyn u keeni kara iyo saaxiibo badan oo marka la eego dhinaca baarlamaanada dalalka kale ayuu sameeyey. Wadamada aanu xiriirka tooska la leenahay iyo saaxiibtinimada waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Djibouti, Kenya, Uganda, Rwanda, Ghana, South Africa, Botswana, Namibia, dalka Jarmalka, Sweden, Belgium, Finland, Ingiriiska iyo Norway. Waxaa kaloo baarlamaanka Soomaaliland uu xil leeyahay IBU da ama International Parliamentary Union, ururka baarlamaanada dunida oo na marti qaaday 2010-kii oo Geneva ugu tagnay. Waxaa kaloo isna marti qaaday baarlamaanka Yurub oo aan ugu tagnay Strasbourg. Muddadii aan nimanka safarka ku jiray marka la eego xidhiidhada baarlamaanka Soomaaliland iyo baarlamaanada kale waxaan la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Sweden, waxaan kaloo la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Finland iyo wasaaradahooda arrimaha dibadda. Inta badanna waxaanu ka wada hadlaynay qadiyada iyo arrimaha Soomaaliland uu ka mid yahay aqoonsiga, iskaashiga iyo kaalmada. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaa ii suurto gashay inaan tago magaalada Birmingham anagoo martiqaad ka helay
لانتا حسبيجا وضني بيمينغهام وحنو كلو كلا هاللي مرتقاد أقول يهنو دلين يرو هوين سياسيين في سومالي لاند وكسو كلا تشيدا قولة ساحل تقدر سول يسناك وانو هالكا كلا كلا ناي سيوين نوسو دويي نمرتقلي كنا صوب بيري حسبيجا وهاكو سو غنانا ديا مركلة مهندق بلاران وضاني وحيابها اوغر شايسان وحاكم ادا انا انو عروتي انو كبر بارينا وضاني ادا اما دبدها تشوغان اما قدها تشوغان كو قدها تشوغان ان شاء الله كدري دورنا برنامج كينا إن من هالشكل اللي قد راه إن وضنية ده اللي برا عرفته حسب جوا حسب النبضات إن سو ما ده نقدر كده نوع حكم بدن دجال كي يخلافك مركا برنامج كي سكولة اللي قلنا جانا وإحنا كنا ريدونا حل أنت خلافاتك صاحبك قاسم بهدر لها ما انت كهد لي شفيلد وحن ما انت حالنا اللي ريد يير رصاصته دبريت كي وك بحث ما انت مره نم بايدي ودي كاسي وفلي وحصل ما انت ملا فلي نو بهناه waxaanu baahanahay inuu dagaalka ka nasano maskaxdeena ka saarno waxaanu baahanahay inuu shacabigeena midnimadiisa ka shaqeyno waxaanu baahanahay in isilca waxay doonaysaa inuu bogsiino waxaanu baahanahay buuhoodle wuxuu ka cabanayaa inuu dhageysano waxaanu baahanahay talaax cabashadeeda inuu dhigaha u furo waxaanu baahanahay degan kasta iyo muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah inuu dhageysano walaalahayo khaatumana waxaan ugu baaqaynaa xamar boon wada hadlaynaa inuu wada hadlo waxaan doonaynaa inaynu dalka wada dhisanno dalka inaga wada leh ka khaatumo sheegtay baa inala leh ka magac kale sheegtay baa inala leh waxaan doonaynaa qaran aynu wada leenahay aynu ku midaysanayno inaynu wada dhisanno Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato waddanina ha noolaado Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh